إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ضائقة الموت. سدال الشيخ وحنا ما أنت جوجنا جريدي شيخ علي ورسامة حسن وحن مركورة تعسي كتعسي دينا ويسكي يا قرابتي وكبحي هي دمان قرنك سومالان وكبحي شيخ علي ورسامة يقول هن ومضى في الصومال كوها رشا يعني قطع سدينا قطع سدينا دان قرار هاني بدحويني كوكيلة ومقع بدحوينا كوالية مقع ايقا يمقع شعب كان يدرد الصومال هذا وسكدن وهي لها قبر هن قطع سدينا قرنك يقول الصومال ودن مركوري وحن لين هاي لها وحن قبرينا لين حريس جنك ورابيو وحا عالم dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga tagay adduunyada in diinta la fidiyo waday muddo ko saan warta taariikhda ku hayay muddo 40 sano ka badan ku soo jiray dacwada ilaahay waxaan taa darteed waxa ilaahay marti uga nahay oo maanta inteena isku timiday ee ku tukatay ilaahay marti uga nahay in ilaahay juhudigii uu geliyay diinta islaamka in isna ilaa qabriga ilaahay ugu nooro ilaahay inuu ka dhigo intii nabiga maxamed ahaa la xigo u damaanad qaado ama u shafaaco qaado in ilaahay ka dhigo maalinta adag ee la qatay la qaawan yahay toddobada ilaahay harkiisa ma hel karaan aan harsanin inta ilaahay ka hadhay allah uga dhigo waxaan mar labaad mar saddexaad balan ilaahay inuu naxariisto sheekheenni weynaa maanta way naga baxay guud ahaan gaar ahaanna qoyskii inamadii iyo hablihii iyo wixii warasada ka hadho dhanna waxaan leenahay samiriya waa ni garab joognaa samiriyamaan waan leenahay nin walba hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.